sida aynu ka warqabno 19kii bisha November waxa ka soo kacay waqooyiga badweynta Hindiya iyo sidoo kale gacanka Carbeed duufaan loogu magacdaray Getty taas oo ay shaaciyeen hay'adaha saadaasha hawada ee ay ka mid tahay NASA WMO iyo kuwa kale kadib markii hay'adda u diyaar garowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ay ka warheshay duufaantaasi waxa ay soo saartay 22kii bishan digniintii koowaad oo ay uga digayso dadka xeebaha degan kaluumaysatada badda ku jira iyo sidoo kale shacabka Soomaaliland oo dhan inay ka feejignaadaan roobab dabaylo wato oo duufaantaasi ka dhalan kara ajib runtii hay'adda Nat Force saaran in ay bixiso digniinta hore ee xaalad kasta oo la oran karo dhibaato dadka ku keeni karta inaannu wargelin aanu dadweynaheena shacabkeena dhammaantii aanu ku wargelino duufaantaasi waxa ay saameyn u geysatay deegaanada xeebaha Soomaaliland meelaha ay waxyeelada u geysatay roobabkii ka dhashay duufaantaasi waxa ka mid ah xeebaha gobolka Sanaag iyo Saaxil hay'adda u diyaar garowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka oo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo waxay u kordhisay khasaaraha ka dhashay roobabka ay keentay duufaantu waana sidan warbixinta khasaaraha oo hordhaca 500 oo neef ayaa ku dhintay deegaanka Xaadho hoos yimaada degmada Ceyrigaabo 350 neef ayaa ku dhintay deegaanka Cabeyd oo hoos yimaada degmada Laasqoray 59 neef ayaa ku dhintay deegaanka Maax 12 guri ayaa ku dumay deegaanka Maax ee gobolka Sanaag 7 guri ayaa ku dumay degmada Mayd iyo deegaanada hoos yimaada sida Madarmuge Ceeldibir iyo Rugay waxa go'ay buundada wadada isku xidha Xiis iyo sidoo kale Mayd 2 laash ayaa ku burburay degmada Xiis 35 shabaagta kaluumaysiga ah ayaa ay qaaday duufaantu waxay biyo galeen guriyo badan oo ku yaala magaalada Berbera 2 guri ayaa ku dumay degmada Berbera inkastoo ay khasaare keentay duufaanta Getty haddana Ilaahay ayaa u sahlay dadka marka loo eegaayo saadaashii la filayay markasta roobdaada xaafada biyaha saasaa ugu soo jabo wadooyinkan xaggan mara xaafada dhinacanka mara ku soo jabo dad ku soo celiya marka xaafadu waxay u baahan tahay wadooyin drainage biyaha hoos roobada xaafada ka saara arurtu waan kala qaxay arurtu waxaan ku jiraa xaafadan baan ku guray ilaa raashin ilaa gogol ilaa wax kasta wax waliba waxaan ku riyaa lama raax wax noo bad qabay ma jiraan daaradda horena way duntay sanduuqadii labada qolun baa taagan biyina wallahi aad bay meel sare u taagan yihiin gurigaana waan iska baxnaa carruurtii badna gurigaas aan ku xiyay badna gurigaas aan ku xiyay nafteedu baan kala baxnaayo waxaan ku meesha waan ku banaa waxaan ku guriyay ayaga finish qaar baa dumay qaar baa balanbalay carruurtii waan ka qaxiyay subaxaas ka waxa labadii habeen baan ka qaxay gurigu wuu buuxaa waxaan ku guriyay waxba noola raashin ima noola alaab ima noola waliya bilayga tahay baan ku guriyay waxaan doonaynaa in biyahan laga jabiyo oo biyahan laga nuugo waxaan ku guriyay maxay xalay waasan baan noo bariisan u taagnayna waxaan ku carruur uu la taagnayn barwaaqa xaybar waa ku jiraa dhinaca kale digniinta ay bixisay hay'adda u diyaar garowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka 22kii bishan waxay ahayd mid faa'iido leh taas oo kaluumaysato badan oo badda ku jira ay ka soo saartay oo waxyeelo naf iyo maalba leh ay u geysan lahayd bulsho badan oo xeebaha ku noolina ay ku feejignaan qaateen hay'adda u diyaar garowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinku waxay u mahadcelinaysaa barasaabada gobolada Sanaag Saaxil Salal iyo sidoo kale Awdal iyo sidoo kale Maayarada iyo gudoomiyayaasha degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanada xeebaha ku teedsan sidoo kale ciidamada ilaalada xeebaha ciidamada qaranka iyo bilayska wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kaluumaysiga oo dhammaantood ka qayb qaatay ka diyaar garowga duufaanta Getty ugu dambeyntii hay'adda diyaar garowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranku waxay ugu baaqaysaa hay'adaha dawliga kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ah inay ka qayb qaataan hawlaha loogu gargaarayo dadka ay waxyeelada soo gaadhay xariirka saar telefishinka Star Hargeysa.